عربنا إن أرنتس محك قبطانه وبيجان ورا لح بقول إلى سيد بقوله متر بلشده حافظها كأجد وبيجا شبل لي أو كم ده هو يدا مرات دل كنا قارهانو قبل كشبل هذا دحيه يا عبشو ينكم وجيه حل لقي يا أبو إن دبان بيو كان وبيجا مسؤولين كدر سن كان قبل كا كان دقمة الجوهر يقار كم ده كوا حافظها يا كرم الركلة دوان كتجي قيبو كم ده هلك لقى عبس قبو إن وبيجا فتهات كسميه marka uu biyo keeno kormeerkan waxa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka shabeelada dhexe ahmed meere makran gudoomiyaha degmada jowhar usmaan maxamed muqtar usmaan bari iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka ugu horeen gudoomiyaha degmada jowhar usmaan maxamed muqtar usmaan bari ayaa ka warbixiyay kormeerkan waxana uu tilmaamay inay jirto cabsi xoogan oo ku aadan in fatahaad uu sameeyo wabiga shabeelle in iyaga oo kaashanaya maamulka gobolka iyo bulshadu ay wax badan ka qaban doonaan sidaad arkaysid mudane gudoomiye kiliga oo faanole ee ku yaala xaafada Horseed ee loogu talagalay inuu biyaha ka bixiyo magaalada ama xaafadaas ee run ahaantii sidoo u duugan yahayna waa aragtay wax ka qabasho u baahan yahay waan magaciisi 2 km ee bar waaye sidoo kale meeshaan oo la dhahayo jeere iyo goobta hadda aan taagannahay idna waxa waaye siday u jilcan tahay gudoomiyaha gobolka shabeelada dhexe axmed meere makaran ayaa tilmaamay in shacabka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan degmada looga baahan yahay inay garab siiyaan maamulka si looga xiro meelaha uu wabigu biyaha ka keeni karo midaan kaleento wabiga ku saabsan meelaha aan soo aragnay maanta oo meesha aan weli tiginay laba meelood aan tagnay ay noo sheegeen odayaasha ayaduna hadduu ilaahay yiraahdo hadda ka hor meeshaan waxba laga qabtay laakiin waxaa moodaa inay weli ay ku filnayn meelahaasna hadduu ilaahay yiraahdo inaan qaabkan wax u qabalayna hadduu ilaahay yiraahdo aan qorsheyna anagoo maamulkayna state-ka iyo heer gobol heer degmo ka tasha doono sidaan ayadana u bilaabaynaan shaqooyinkan maadaama mar dhow la sugaayo wiyigi inuu maartay xilligii roobka inuu yimaado waxaan rajaynayaa inaan hadduu ilaahay yiraahdo aan howlahaas aan ku dhaqaaqno si aan maaragtay looga hortago waxa ka imaan karo cumar guxurbaynta city jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.